ديغان كعالي ساهي ده قبل كتوغدر وحمالنتي شلي لغو رساسي يوفتي وهقامين ايو برصابك قبل كتوغدر وهليو تليها عيدة مدى بوليس كاي قبل كاسي رساس تالوا ديك سدي مسوليين تا ايا وحي وحي لسو قارتي سي قاريقة قدوميها الدبا سيان وحوغو غانو عرين تاسي وحانو ساكا حفيس كا كوبو غانو يقدومي كوحغين كا قبل كتوغدر وحانو فافاهين نغسي يي دعدا داسي يو جدد ودهرنا سفر كا قدوميها ايا تليها قيبتا بوليس كا قبل كتوغدر waxaan u yiri arigaas maxamed oo runtii way jirtayo een degemaas cusub oo barkaday wax noocaas ayaa meeshan laga sameeyay kadibna barasaabki iyo taliye qaybta iyo ciidankii booliska iyo ayaa ku baxay kadibna waxay kala hor yimaadeen in ay een rasaasayaan fillaa alxamdu runtii wax dhiba oo meesha ama dhaawaca ama dhimashada ay soo gaaray een barasaabka iyo maxay tahay taliya qaybti ciidankii la socday ma jirin een laakiin gawaadhida ayaa xabado ku dhaceen iminkana meel fiican ayaa arrinkaasi maraysaa isafkarad ayay arrinkaasi iminka ku dhow yahay odayaashii iyo dowladdii iyo maxay tahay bulshadii meesha ku noolayd ayaa inka arrinkaas soo afjaraysa meel fiican buu iminka maraya een waxaa loo adeegsaday gudoomiyaha iyo taliyaha rasaas nool ama dadka deegaanka oo hubaysan kala hor yimaadeen ma waxaad leedahay wax dhaawaca ama dhibaata halkaas kama dhicin kama dhicin wax dhaawaca ma jiro wax dhaawaca ama dhibaataa runtii ay geysteen gaadiidka ahayn ee rasaasta ku dhacday ma jiro marka ilaahay baana mahadle barasaabki meeshii buu ku sugan yahay goobtii bay ku sugan yihiin isaga iyo taliyihii iyo boliiskii iyo maxay tahay haldoorkii gobolka halkaasi ku sugan yihiin iminkana meel fiican ayay maraysaa iminka ayuu la hadlayay gudoomiyihii meel fiican ayay maraysaa waana soo gabagaboobaysaa insha allahu saacadaa soo socda haadii lahayd waa tahay sidoo kale gudoomiye gobolka togdheer muddadii daadadka ay soo mareen dooxan weyne burco waxaa jiray waxyeelay gaarsiin briishyada magaalada burco muddo hadda laga joogo dhowr bilood waxaa xidhan briishka labaad ee magaalada ugu weyn waxaa sidoo kale daawacan oo dhibaata soo gaadhay briijka ay dowladda hoose dhawaan dhistay arrintaasi oo caqabad bulshada ku ah ka maamul ahaan arrintaa maxaa ka ogtihiin ama maxaa in laga qabto iminka idinka qorshaysa arrinkaas horti waa jira runtii dee qeylodhaantiisina waynu joognay oo goob joog baad ka ahaydeen aynu wada dirnay dowladdana runtii madaxweynuhu aad iyo aad buu arrinkaas uga falceliyey oo guul maxay tahay aad iyo aad u wanaagsan iyo geesinimo ayuu u sameeyey arrinkaana isagu xaggiisa way kasoo dhammaatay marka dowladna waa iska garanaysaa dee broceskeeda iyo arrimaheeda marka insha allahu tacala arrinkaasina guul buu kusoo dhammaanaya insha allahu dhaqso sida ugu dhaqsiyaha badan dee markii wax uu yimaado aan lagu talagelin dee muddi qaadanaysa marka dadka bulshada reer togdhe inay sabiraan oo iska sabraan ayaan insha allahu tacaala u rajeynaya arrinkaasina meel fiican ayuu maraya biidnillahi alkariim maxamedow gobolka runtii dee aad bisaa ka warayso gobolka horta guud ahaan waa nabadgelya horumar badana runtii wuu ka socdaa sidaad la socotaan ganacsiguna iminka waa xaami oo dee waxaa lagu jiraa arafadii baa lagu jiraa oo ariga oo adiga arkay inagu sayladii ugu weyneed baynu nahay geeska africa runtii si fiican ayuu u socdaa waa maxamed matan gabalaax sahan tv burco